Sweet for the love, we not read for the likes. Sweet for the love, we not read for the likes. Make them know success don't come overnight. Assalamu alaikum, kolaba kolaba alif ba ta ABCD 123 waanigi furtoon maalin cusub aragti cusub kusoo dhawow channelkayga hadaad ka heshay videogan like ii taabo ra'yi hadaad aragtidna dhibatid commentka kusoo qor aragti saan camal hadaad aragtid subscribe kali ku sii maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay aniga waxa i weydiiseen su'aalo instagramkaygii snapchatkaygii markasta su'aalaha igu soo dirteen waxay tiraadaan badanaa kuma naqaano janaalkaaga wuxuu ku saabsan yahay dadka kuma saabsana adiga waxaa rabnaa inaan ku baranno shaqsigaa tahay marka su'aalihiina aan ka jawaabayaa hanoo bilaabto su'aashaan inta mar oo lii weydiiyey haddii lacag liigu sii lahaa ma aragta mar horaa milyaneer noqon lahaa qofkan wuxuu ii yiri ma lagu qabaa ama garoobaa tahay lima qabo wilina gabaraa ahay haddaa wax ii haysid loo qayso qofkan kale wuxuu isoo weydiiyey nin leh six packs feeraha murqaha lix xabo ama nin lix milyan haysto ninkee dooran laheed naagta qonaa miihi lixda milyan aan qaadan lahaa lixda milyan markaa qaatane dee six packska lacagtan ka qaatay turki waa loo soo sameynaa astaghfirullah bu jiibkaa tageena aniga waxaa u baahanaa buruurta inaan iska dhigo six packs hadaa ka helo ninka lacagta leh qaadana aniga isagana buruurta iska dhigaa anigana buruurta iska dhigaaya labadeenaba six packs twelve packs you know qofkan kale wuxuu yiri shimey kugu dambeysay soomaaliya soomaaliya waxaa igu dambeysay anoo yar waxaa malaynayaa saladaa la ii soo waday haddana anoo lix jiro ku noqday bilaan joogay kadib qurbaha soo aadaya dhinacee soomaaliya a ka timaaday muqdisho dadkayga dhan waxay ka imaadeen muqdisho yeah qofkan kale wuxuu yiri hayehee shimee u noqonaysaa xamar cadday fartuunay waxaa u noqonaa walaalay gacaliso ayuutada markay iisoo dhacdo oo jeebkayga uu qoyan yahay because dadkii haddii loo tago waxaa la leeyahay nagtan t v-ga hor fadhiiso t v maaha computer yeah dadka qaar t v ayga fiirsadaan nagtan t v-ga hor fadhiiso iyo computerka iyo laptopka iyo ipadka oo buuran oo xusul buurta ee lacag ay ku fadhiisaa qof kasta lacag ay weydiisanayaa marka waxaa waa jeebka anoo qoyan fashak saas iiga da-eysa lacagta inaan tago saas iiga da-eyso nimcada inaan dalkii ku noqdo waay marka haddii mar dhow ma socdo maybe in two years laba sano hadda kadib maybe qofkan wuxuu ii yiri jaamacadda maxaa ku baratay jaamacadda waxaan ku bartay waxa la dhahayo criminology criminology waxaa waaye dambi baaris yeah taasaa ku qalin jibiyay qofkan kale wuxuu ii yiri shimee guursan doontaa waxaan guursan doonaa marka adiga maya warkayaan xumeyn guursan doonaa markuu ilaahay ii qoro waxaan guursan doonaa markaan helo nin wanaagsan soo ducay su-aasha keliya ha ii soo dirin ducana kusoo dir waxaa tiraa ilaahayow fartuunay nin qeereysan ha ku sii abaayo hadalka soo maceenay like haska soo tuurin ducaa lagu daraaye hadduu wiil jeclaan lahaa saaxiibtaada kugu dhow oo qaaliga maxaa sameyn laheed maxaa iga shaqi jira waxaa sameyn lahaa aniga igama helin saaxiibteeda ka helay hadduu caawinaad i weydiisto waa saacideyn lahaa hadduu caawinaad i weydiisanna afaarahaas maxaa none of my business I don't care isla boobboodaan haddee maaragta sheekada xumaata ii sheegatona ra'yigaan ka dhiibanaa because waa saaxiibteeda laakiin meel la igu talagelin iskuma riixaya baay ma isku riixi kara masaaskayga ujeedaa intee ku dhalatay aniga waxaan ku dhashay soomaaliya muqdisho qofkan kale wuxuu yiri maxaa kaa qosolsiiya waxa iga qosolsiiyo waa farxad wax kastoo farxad keeni karo so meelaan aaday haddee dad fiican joogaan oo dadka wada qoslayaan waa faraxsanahay familkayga markaa la joogo waa faraxsanahay hooyaday markaa la sheekaysanaya waa faraxsanahay walaalkay markaa la kaftamaayo waa faraxsanahay lacag markaan helo waa faraxsanahay heestaa hadda ugu jeceshahay oo af soomaali ah maxaa waaye maxay ahayd ninkii shakuleedsanba waa geediya wawaha waa goorosa wawa waa soo gano wawa waa gaabinya dhandhan that one no walaahi beenaa sheegay sugtanaa ku haystaa xarfaha maaqaana bisug anaa kuu sheegaaye ninkan wuxuu leeyahay magac dumar loogu talagalay weligeed waxaa maqli jiray qamar inay naag la dhaho laakiin qamar
suugaani nino dhahaa heestaan ku heystaa adaad maruusito tasfiirtaadan dayaxa jalaystay inaan dulsuro waxaan kaabsaday dartaa inay xuduudu dhamaanin heestaas waan ku heystaa is absolutely beautiful beautiful laakiin qamar waay qamar lahay maxaa ula yaaba maalin laweyd wiil baa wax ii soo qoray magaciis wuxuu ahaa magac ninuu lahaa kadib abyana u racsanayd wuxuu yihi labada magacba waa isku leeyahay hebel abyana la yidhaahdaa wiilna waa arkay xamdi la dhahay marka dunyada ilaahay 2019 in ayaabuma waa la socdaa qof aan kale wuxuu yiri maxaa waaye hobbigaaga maxaad jeceshahay inaad samaysid hadda waxaan jeclahay awl waxaan jeclaa jiray buugta inaan akhristo laakiin hadda waxaan jeclahay youtube-ka inaan ka hadlo qofka aan kale wuxuu yiri aniga adiga yoga ma isla samayn karnaa waxay noqonaysaa fun waaa iga hayso waxaa dadku u jeedaan adigu ma jeedid miya muu ekahaana inaan yoga samayn karo muu ekahay inaan islaami karo yoga yoga waxaa qaado yoga yoga me saas hadaa flexible u ahaa wallahi umad badan ayay sheekayn lahayd qofkaan kale wuxuu yiri xaafadeed degnaan jirtay markaa joogtay soomaaliya taas haddaan sheego waxaa ogaanaysiin qabiilkayga marka meeshan looguma talagalin qabiil iyo fatato iyo fatataa in laga hadlo marka meelaan degnaa ma garanayo qofka ku xigana wuxuu yiri qabiilkaaga maxay tahay qabiilkayga waxaa la yidhaahdaa qabiilka mooska iyo biyaha iyo dietka dhirarkaaga waa meeqo anigu waxaan ahay 5 feet 3 markaan in yare isdhimana waxaan u ekahay 5 feet 4 laakiin niyadda waxaan ka ahay 6 feet naa iga dheer maba jirtaba niyadda 6 feet aan ka ahay laakiin run ahaanti amoni 5 feet 3 qofkaan kale wuxuu yiri cuntadee ugu jeceshahay aniga waxaan jeclahay cuntada tayga ah thai food thai cuisine yeah qofkaan wuxuu yiri maxaad isku caateen weyday sidaada kale aad baad u qurux badan tahay only you are fat walaa laga calaya baruurteeda waa lagu rabaa baruurteeda dad baa jecel adiga haddaada ka helin anigaa ka helo I'm happy ani dhib iskuma hayo adima ku saarantaa baruurta ani waxaan la yaabanaa mitqaana ani waa ku kaftamaa baruurteeda dad laakiini dadka kaleeta maxaa u shaqo jiro what's your problem waad qurxoon tahay laakiin waa caato waan soo maray firay cayil yar waa soo maray baruurtaana hadda waa ku jiraa is good I like it oo saana lagu soo hagaabanaa turnaato staalkaas anaa keenay staalkaas walaal anaan keenay baruurta waa loo baahan yahay untanaa lagu jiraa yaa diidaaya baruurta ha waxaan ribaadiyaha bal sugarta marsuurkiisa aan fiiriya marsuurkiisa wallaahi billaahi tallaahi waxaa la yiri waa aragtay iskaa nus maya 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 furtuun waaw qurux maasha allah waa sarbaab yaa umad ayagaba tabcaal yani wax iga sheegaayo qof maa la socotaa abaayo may qof lama socdo laakiin dadaa la sheekaystaa hal ma aha laba ma aha mani qofkaan kale wuxuu yiri abaayo af soomaaliga intee ku baratay maxaa kuu kalifay adoo qurbo joogta qurbo ku nooloo ku kortay in aad af soomaali ku hadasho yah inaad af soomaali ku hadasho abaayo miyaada ogeyn haddaad rabteed internetka in aad meel ka gaadho waxaa fiican in aad ku hadashid af ingiriish channelkaaga abaayo haddaad rabtid inuu noqdo successful af ingiriish ku hadal was successful aniga channelkayga is very successful markaan soo saaro 7,000-8,000 maalintu waa ay fiirsataa alxamdulillah intaas ka badan waa dembi waxaa fiican waxa dadkaaga inay fahmayaan af soomaali waa ku faraxsanahay successfulkaa sheegaysid
واهيستا سؤال إنه واحد كهذا هذا كود ضد بدن أكو فهم على وقد إنجليش كا سكلا واحد أوسو قري كتلك هذا واحد كذي ساعة سومالي أنا أكو هالله إني واحد حنتها لكن سومالي أنا هاي جون سالو حقي مش خجرو كان أنا كلا في إنجليش وان هستا لكن وسي with why because وحي أقوى بتان ما أنا كست أنت كان محصو سعره كان قالوا إنه وسو سعره واي كسو حربا كان مر كان أركضت كإني وضع فير سنة يعني أي وضع ربع أو واحد كست عن صو سعره كدب هذا أذكر كان كلا إن أكو كر وضع لكن السكسس واحد ساعين وفلنا الحمد لله مرة بين إن عن أكون بركيجة أنا واسك قريب دكت إنه واسك قريب because ترتنا أكو جلاي أو مالو كي ما هذا جرينين هبلايو توم بلودي كتير تاسيد على عمل بقول كوني هستا وهاي هذه إنتانو هستا أيو رررر مرة بعدين حروا تشانل كي واحد إلا يفائده أنا جاك فائده استوى دكت قصلان وذا قسمه لوقدي إذا ما عرفت حيسيه ويرت هذا لوقدة أفسر مالك يوتيوب كجرا في الصومالية هيرك هو قارد دونا إن شاء الله as long as هو يدي إذا إيو إهل كي جاي يفير سايان I'm good you know I'm good الصومالية سي كبرتها في الصومالية سان كبرتها في الحياة هاي ومدي دونا في الصومالية كو هذا الشعر يريس ولا وين قريهنا دون إلمها دير كي إلمها بريد كي كازين كي غو دون ابتياشي دون ولا لي غو دون قف مجرو أو ما عرفتي أفسو مالك وهذا بدن أنا 99% of them بقول كي سجاش نسجال وده ما هني كورشته لكني غوري مركل جوا غوري كستورير كي أفسو ماله وقول الله دتك ساسا مركل كنتي أنا نفسو مالي يجينو في عيني هاي دتك إيجي يرنا بدن على مصر على وحن صعد دتك وين ما عرفتي هو يدي ده معلم ده هجرتي سو أفسو مالي ساسا كبرتي سنت كي هدا عن حمبرتي سيدي لاقر الله آخري أول ما جرني نسيد لاقر الله آخري أو هدا بويدي ولكن سنت كأنا عن مارت سكوت حلوجي مركا وحكي استهدار بتدينا برتيد وبركرتا وحكي حاجة ماله أن قيمة قفكو حكوفة ليا مركو لبلو قد يقانو انتو اخانها هاللوقت عني ما انتي جون ان ساليو ايك ستاكسن انو حانيستا privacy انكو هاللو قد يدو او قفكا كالاتا او صوماليقا انكو شاكسنو قفكا ان كالاتو اجنبيقا او نفهمينين so it's like a great thing you know في انجليش كاقنا موحمو سواحيليقنا وحيار وان فهمها واكو هاللو تشري لكيني حاوانا جوا كدوغتو هادا وان you know واحي واسكو دي واهي مركا yeah قف كان كلو وحي سو ودي ما قص سبسكرايبرز اهي ستا سبسكرايب كاغم حاط او قريصي سؤالشز واك جوابي سبسكرايب كيغ وحن او قريي مره انو ترتن اغلو مره بو ان وحدن نقدان نمبر اي لعق اي فتتو وحاروا وحدن فن ان نقدان يوتيوب شقي ما هوبي اي واي سو هوبي مره بو ان مارت معنيه او كتغو سو يا دنكي جوقتا اني وحن جوغا يو كي لندن ان كجوغا قف كان كلو يري ابايو ما قوالا لودا كولا دشتين اني وحايلا دشتي هلويل او نو كلا دخيسو 8 سنه markay walaal kala ma heesto labadeena biswaay alhamdulillah qof kan kale wuxuu yiri abaayo waxaad u agtahay qof wanaagsan hal in maleedahay hal wax oo aad sameeso oo dambi ah yeah qof kasta wax dambi ah u sameeyaa aniga inteeda koowaad waxay tahay waxaan jeclahay muusikada zaid you know like when they style ayaga madoobay soo duceya so inta kaliya hadda u jeedo waxay tahay music mid kale tidumar leeyahay waxaan ka iska jira wuxuu yiri xeer one time taasna ku jira hakala filmaha hindiga kapi kushi kapi kam najuda hogi taasna ilaahay ugu madoobeyo inda yarka ade anyways film iyo music iyo han saddexda saado yeah balwad malihi banaan bixiga ma badno yeah intaas leh nin ma dhigi karo fortune waxaas nan yeah intaas leh walaal qofkan kale tan ku soo gabagabeynayaa su'aalaha way badan yihiin hadaan ka jawaabin su'aalaha ii soo dirtay insha Allah markala ka jawaabi doona qofkan wuxuu yiri waxa kaliya u rabtid channel-kaaga inuu dadka gaarsiiyo maxay tahay ma fahmin channel-kayga wuxuu gaarsiinay dadka ani channel-kayga waxaan rabaa in lagu waana qaato in la arko in dunida dhan perfect ahayn hadaan nahay dad Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay dadka kale leh inay wax sameeyaan oo anaga wax sameeynin gabadha wax ku dhacaayaan xun waxa la leeyahay oo Soomaali ma aheena ama leena
qof baa dambi kala galaayo soomaali ma aheen ajnabi leh waxaas ka suurta baa u gaal waxa ka noo waxaan rabaa dadka inay ogaadaan inay is ilaaliyaan inay wax jiraan inuu qofka helo meel uu ku hadlo oo lagu saacidey karo because anaga ma aaminsanin therapy inuu qofka aado ma qiimeyno mental health waxyaalo badan soo waxaan rabaa inay dadka ogaadaan ee haystaan meel ee ku hadlaan isku fukaareeyaan anaga aan ku cimri qaadano isku saacidey karno oo dadkana lagu judge garey karin you know taay waxaan rabaa channelkayga inuu noqdo meel qof kasta uu soo aadi karo oo wax uu ka faa'iideysan karo oo arki karo walaashiis ama walaalkiis wax ku dhacay oo dhigi karo aniga aan iska taxadaro taasi aan sameynin maaragtay akhliga la isku darsado la iswaaniyo because I feel like haddii qaladka la iska saxsaxo dhibaatadeena way yaraanaysaa laakiin markasta qalad hadaa aragno karbad ka qaadna gelina leedahno soomaali waxaan sameyn soomaali waxaan sameyn maray nagu butaaciisa meel laga qabto la waynaayo marka waxaan rabaa channelkayga wacyigelin iyo waanis iyo walaaltinimo af soomaaliga in ICO and walaa tinimada that's why I need in aniga fans and subscribers ee balaayada subhanay dhaha walaalo because walaala la wada yahay Soomaali asla wada nahay so waxaan rabaa heer inaan gaaro 100,000 oo subscribers ama waxay noqoto numberkeen noqoto oo wada Soomaali aanan heesto aan ku faani karo aan dhigi karo waxaan ahay qof af Soomaali yi meel ku gaaray no mar waxa jirtay oo channelka intaan furtay aan arkay inay dad fiirsanayeen aan sidaa oo af Soomaaliga maal ugu nacay tolo af English ku hadasha walwalkaasi soo galay iyo maartay insecurity gas wa alxamdulillah wa ku adkaystay af Soomaaliga and I'm really proud inaan af Soomaaliga ku adkaystay markay ugu dambeysku xitaa waa ku faraxsanahay channelkayga channelkaygu waxaan u moodaa inuu dadka farax geliyo wanaag uu ka hadlo inkastoo topic yaashe adig yihiin sometimes laakiin ugu dambeystu waxa waay channel wacyigelin ah markay wanaagaas inuu ku socdo markii soo duceeya ilaahay inuu maartay dhanka xun igeynin oo saan ku socdo aan yahay inta kusoo gabagabeynaya su'aalaha ay haysatiin aan ka jawaabin insha Allah markala ka jawaabi doono qaraabada halagu salaamo adios